Ricardo Kaka ciyaaryahan jiil walba hanaankiisa ciyaareed jeclaayeen. For the nod on, Kaka's arriving and he delivers a stunning blow. Milan move ahead in the race for Athens. Ricardo Saxon de Santos Leite Kaka waxa uu ku dhashay magaalada Brasilia ee dalka Brazil sanadku markuu ahaa 1982. Kaka hooyadiis waxay ahayd baramaadada xisaabta ah halka aabihiisna uu ka soo baxay culuumta engineerinka. Kaka waxa uu safarkiisa kubadda cagta ka soo bilaabay da'ada 15 sano isagoo xilligaasi ku biiray dhalinyaradii kooxda Sao Paulo 12 bishii January 2001 isagoo da ahaan u buuxsantay 18 sano ayuu sameeyay safashadiisii ugu horeysay ee safka koobaad ee kooxdiisa isagoo u dhaliyay 12 gool 27 kulan oo uu ka soo muuqday kooxdaasi. sanadkaasi waxa uu ku idleystay Ricardo Kaka si cajiib ah oo loo maqsuuday. sanadkii xigay laacibkii reer Brazil ayaa shabaqa soo taabsiyay 9 gool kaliya 22 ciyaarood isagoo oo durba ay soo gaareen dareenka ay u qaadeen qaar ka mid ah kooxaha qaaradda Yurub ugu caansan kuwaas oo geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii kooxba kooxda kale ay kaga qaadi lahaayeen. xilli ciyaareedkii 2003 Kaka ayaa si mafilasho ah ugu biiray kooxda AC Milan adduun dhan 8.5 milyan oo euro bishii Oktoobar sanadkii 2003. da'yarka reer Brazil ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee Rossoneri kulan derbi ahaa oo ay la ciyaareen Inter Milan. Kaka ayaa sanadkiisii ugu horeeyay ee naadigiisa dhanka horyaalka dhaliyay 10 gool isagoo AC Milan ka caawiyay ku guuleysigoodii Scudetto. sidoo kale Kaka ayaa dhaliyay 9 gool sanadkii xigay inkastoo uu wajigabax kala kulmay inuu gacanta ku dhigo misana uu ku guuleystay Chambaha kulankii finalka ahaa ee ka dhacay magaalada Istanbul xilligaas oo Liverpool ka faramarojisay AC Milan. xilli ciyaareedkii 2005 ilaa 2006 Kaka wuxuu sidoo kale uu ahaa sanad cajiib ah laga yaabay inuu noqday mid ka mid ah sanadaha uu aadka u xasuusan doonee. 13 Sebtembar waxa uu wajahay isaga oo gool ka dhaliyay kulan isreeb ah kooxda Fenerbahce ee koobka naadiyada Yurub ee Champions League wuxuuna guud ahaan uu ku idleystay 19 gool 5 caawin 29 kulan oo garoomada cagta soo galiyay. bishii November 2006 Kaka waxa uu dhaliyay saddexleediisii ugu horeysay ee Champions League markii uu ka dhaliyay kooxda Anderlecht taasoo cadayn u noqotay xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa mustaqbalkiisa ciyaareed. guulihiisa Yurub ayaa halkaasi ka sii socday waliba waxa uu dhaliyay daqiiqadii ugu dambeysay ee uu ku cirib tiray naadiga Celtic rigooro u bedelay gool si uu uga adkaado Bayern Munich waxaana uu sidoo kale 4 gool uu ku cirib tiray 180 daqiiqo kooxda Manchester United. bishii May 13 Milan waxay ka adkaatay Liverpool ciyaartii finalka ee ka dhacday Athens. Kaka ayaa ku dhameystay sanadkaasi isagoo hogaaminaya gool dhalinta koobka isagoo oo dhaliyay 10 gool. xilli ciyaareedkii ku xigay Kaka waxa uu ku hogaamiyay Milan inay hantiyaan European Super Cup oo ay ku wajaheen Sevilla iyo koobka kooxaha adduunka Club World Cup oo ay la ciyaareen Boca Juniors isagoo dhaliyay 2 gool ee finalka. markii la gaaray December 2007 Ricardo Kaka waxaa loo magacaabay European Footballer of the Year, World Soccer Player of the Year, FIFA World Cup Best Player iyo sidoo kale FIFA World Player of the Year. bishii Janaayo 2009 Manchester City waxa ay u soo bandhigtay ku dhawaad 120 milyan oo euro si ay ugu soo iibsadaan ciyaaryahanka reer Brazil ee Milan ka tirsanaa. durbaba soo ifbixi dalabkaasi waxaa ka dhiidhiyay dad fara badan oo la dhacsanaa hanaankiisa ciyaareed ee samankaasi taasoo keentay dibadbaxyo waaweyn oo ay sameeyeen taageerayaasha kooxda AC Milan. bishii Janaayo 19 markii wareejinta ay u muuqatay sida in ay dhabo wanaagsan ku socoto oo kale ayaa Kaka waxa uu diiday dalabkaasi isagoo ballan qaaday inuu daacad u yahay maaliyadda casaanka iyo madowga kalar ahaan ka kooban ee AC Milan ay ku ciyaaraysay dhan kasta ha u muuqatee. markii xilli ciyaareedkii 2009-2010 uu soo dhawaaday Real Madrid ayaa duulaan culus ku soo qaaday horyaalka Talyaaniga gaar ahaan kooxda AC Milan iyaga oo bartilmaameedkooda uu ahaa inay u dhaqaaqaan sidii ay Spain ku keeni lahaayeen hibada reer Brazil. Kaka lacag dhan 67 milyan oo euro ayayna ku qaadatay in ay ku soo xirgaliyaan xidigii ay wajigabaxa kala kulantay kooxda City. laga soo bilaabo waqtigaasi Kaka xirfadiisa waxaa lagu xusi doonaa dhaawacyo nasiib darro ah iyo qaab ciyaareed xumo gundhig u ahayd dhaawacyadii asiibay isaga oo dhaliyay kaliya 29 gool 4 xilli ciyaareed oo uu joogay Los Blancos. intii halkaasi uu joogay
kaaka waxaa inta badan is arki jiray isaga oo ka hoos ciyaaraya Cristiano Ronaldo oo isna u saxiixay Madrid isla waqtigaasi xilciyaareedkii 2009 kadib 120 kulan oo u saftay hal koob Del Rey iyo hal koob oo La Ligaha ah. Kaaka waxa uu ku soo laabtay kooxda AC Milan bishii September 2013 gunaanadkiisii ugu dambeeyay AC Milan. Kaaka wuxuu ku qaatay garbihiisa kooxda mid dhib badan oo xilciyaareedkaasi u ahaa midaan u wanaagsaneyn, hayeeshee Oktoobar 3 2013 waxa uu dhaliyay goolkiisii 100aad ee AC Milan isagoo noqday kaliya ciyaaryahankii 10aad ee taariikhda kooxda sidaasi sameeya. inkasta oo xilciyaareedkii 2013-2014 uu ku dhamaaday AC Milan oo ku jirta kaalinta 8aad, haddana taageerayaasha ayaa ku xasuusan doona dadaalo horumarineed iyo in xidiga Kaaka uu inta badan naftiisa u hibeeyay kooxda AC Milan si ay kooxaha kale uga saarmari lahayd, wax walbana uu galiyay. waxa uu dhaliyay 9 gool 33 kulan ee ugu dambeysay ee kooxdaasi uu ciyaaray. xirfadiisa caalamiga ah waa mid cajiib ah marka laga hadla Kaaka. waxa uu ku guuleystay koobkiisii ugu horeeyay ee adduunka 2002 isaga oo jiray 18 sano. tani markaasi waxa uu ku guuleystay 3 koob oo Confederation Cup isagoo dhaliyay 29 gool iyo 25 caawin 89 kulan oo uu saftay kooxda xulka Brazil ee lagu naaniso Seleção. Kaaka waxa uu galay hoolka Brazil ee caanka ka ahaa sanadkii 2008. sanadku markuu ahaa 2014 Kaaka waxa uu u digarogtay naadiga MSL-ka ka dhisan ee Mareykanka Orlando City, isla markiiba waxaa amaah loogu diray kooxda Sao Paulo isagoo halkaasi ku dhaliyay 3 gool 24 kulan oo u saftay. intaasi kadib wuxuu ku soo laabtay Orlando City. Kaaka wuxuu dhaliyay 3 gool 6 kulan oo u saftay kooxdaasi. waxay u muuqatay inuu isagu si wanaagsan ku dakeynayay horyaalka dhaca waqooyiga Amerika intii uu ku sugnaa. noloshiisa gaarka ahayd Kaaka marka laga warramo oo xirfadiisa ciyaareed laga soo tagana waxa uu Ricardo Kaká dos Santos Lieti Kaká uu ka dhabeeyay hadafkiisa ahaa inuu mar uu nolosha la wadaago inantii uu halacsaday ee Carolina Leira Selko. waxa ay dhidabada u taageen in ay isguursadaan maadaama ay labadoodaba iscalmadeen isla markaana jacaylkooda uu sii xooganaaday. December 23 2005 si dhaqso ah waxa ay dhaleen 2 carruur ah, wiilka oo lagu magacaabo Luka iyo gabadhiisa Isabella. hayeeshee labada qof ayaa kala irdhoobay isla markaana isfuray sanadkii markuu ahaa 2015 markaas oo ay soo dhamaatay wax walba oo ka dhaxeeyay Kaaka iyo Leira Selko oo ay cid walba la cajabtay sidoo u soo gaabtay xiriirkii kala dhaxeeyay inantii uu aadka u jeclaa ee Carolina Leira Selko. naftaydu aday ku haybin haddana ku hesho ku weyday naftaydu aday ku haybin haddana ku hesho ku weyday. Kaaka xirfadiisa ciyaareed oo kaliya kuma ekeen, sidoo kale waxa uu mar la soo shaqeeyay qaramada midoobay isagoo noqday danjirihii ugu yaraa ee UN-ka la shaqeeya gaar ahaan barnaamijka cuntada adduunka ee World Food Program WFP-na loo soo gaabiyo oo mar loo magacaabay jagadaasi danjirnimo. misaan hadraaya